waan idin salaamayaa dadka muuqaaladeenna xiiseeya meel walba oo daafaha adduunyada ama dacalladeeda aad ka joogtaan. Waxaan hawada idin kalayaa maalin iyo habeen, hadba xilliga idin tahay idin wanaagsanaado. Fiidiyogeena maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa fanaanka caanka ah ee 6ix9ine oo waddada dhexdeeda lagu ceebeysanayo. Haddaba, maxaa keenay in fanaanka waddada dhexdeeda sidaa loogu galo oo aad soo wada daawateen? Muuqaalka dhexdiisa ayaad ku ogaan doontaa, balse intaana bilaabin fiidiyoga, waxaan sida caadada ee daawadaha qiimaha leh aan kaaga codsan lahaa in muuqaalkani aad like u siiso si dad badan ay u daawadaan, sidoo kalena comment ka soo bixi saaxiibadaada la sii wadaagto. Haddii halkan aad ku cusubtaan, waa kugu soo dhaweynaya waxa halkan aad ka heli doontaa muuqaalo ku xiiso geli doona insha Allah. Fadlan subscribe dhaho, hani iski lubin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada aan halkan soo gelino, kuna soo dhawaada fiidiyogeenii maanta. Way ahayd daawadayaal, muuqaalkeen aan bilowne, haddaba fiidiyoga si aad u jeedaan dabcan waa fanaanka caanka ah ee 6ix9ine ama 6ix9ine hadba sida aad u taqaano. Fanaankan caanka ah ee 6ix9ine waxaa duulaan ku soo qaaday xilli uu keliga ahaa oo wax staff uusan wadan. Asxaab, dabcan haddii aad caan tahay magac aad leedahay, dabcan dadku necbi dadku jecel intaba waa leedahay. Haddaba dad neceb ayaa fanaankani ku soo qaaday dagaal, waxa ayna gacan ula tageen fanaanka caanka ay siistaneen. Muuqaalka intii koobnaa ayaa fiidiyogu ku bilaaban si aad uga jeedaan. Waxay isku dayeen in fanaankani ay jidka dhexdiisa ku ceebeystaan. Jiiniska uu watay waa laga bixiyey, funaanadii dabcan waa laga bixiyey, xitaa nigiska uu watay fanaanka ayaa lagu qabsaday oo waxay isku dayeen in ay ka bixiyaan, balse ugu dambeyntii dad goobta ka agdhowa ayaa booliska wacay, waxayna u sheegeen in fanaanka caanka 6ix9ine magaalada Chicago dagaal uu ku galay, sidaasna dhacdada ay u dhacday. Kadibna booliska ayaa imaaday oo kala badbaadiyey fanaanka iyo dadkii ay isdagaalayeen. Haddaba fanaanka caanka ah ee 6ix9ine, dabcan sidaad wada ogtihiin, dhowaan ayuu xabsi ka soo baxay oo in muddaa lagu heystay oo dil inuu geystay lagu soo eedeeyey. Kadibna dhowaan ayaa la soo daayay, waxa uuna soo qaaday heeso dabcan aad iyo aad u badan oo dad badan uu ku kasbaday. Fanaankani waa fanaan dabcan dunida oo dhan laga yaqaano oo caanka ah. Waxayna isku dayeen dadkii dagaalka ku soo qaaday in magaciisa ay ku tuntaan. Waxayna isku dayeen dabcan in hanti uu haystay ama uu watay lacaga uu watay fanaanka ay ka dhacaan. Sida ogtihiin, fanaankan lacagaha wuu ku faataaleeyaa oo heesaha xitaa lacagaha waa inta badan fiidiyoyaashiisa lacaga iyo waxyaabahaas ayuu ku soo qaataa. Haddaba dagaal ayuu ku galay magaalada Chicago. Muuqaalkaas ayaana maalmihii ugu dambeeyey isbuucan dhexdiisa social media wada qabsaday, oo xitaa fanaanka waxaa lagu eedeeyey in uu dabcan calooshiisu ay weyn tahay oo banaanka ay taalo. Dadkaasi waxay isku dayeen in fanaanka dabcan magaciisana ku dheelaan, sidoo kalena jug iyo waxyaabahaasi ay u geystaan iyo handadaad intaba. Sidoo kalena waxaa muhiimadda ugu weyn ay u socdeen dadkaasi ahayd in lacag uu watay fanaanka ay ka dhacaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeenii ayaan halkaa kusoo gabangabayneynaa. Waxa aan ku soo qaadanay dabcan dagaalka magaalada Chicago uu ku galay fanaanka caanka ah ee 6ix9ine. Tan iyo dib u kulmi doona daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo, balse intaana ka bixin waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like dhahdo. Sidaas iyo amaano Allah.